بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب قالقة وأنا وسلمان دعري يوتيوب شانل كايقا داواني سنة وسلمان دعر أوفيشيال هدية تيمرك أوه الرئيسي أو إصابة وقتو ورا لسبسكريب سار قمبالي لكنا فرو هدية دوري إلي جوقتين آد بان كايقا مهد علينا يا وانا كفر أحسن هاي إنا الأصحاب كواهنو برتين يوتيوب برتين يوتيوب كان إنت هدان كنت بكسو دوادة مغال عصب مغال كايقا عصب إمانتو بكسو بسني هاي qaabka aad ku garan karto qofka hormarkaaga ka xun ama xasidka kuwa aan walaga yaaba in qodobada aan soo qaadan doono qarkiin in ku qancin ama qarkiin aad ku qancan laakiin fikirkayga ayaa ku soo cabray ama sida aniga aan macnaha u arko aan kuma dhahay qodobada aan soo qaatay waa kuwa ugu saxsanaa laakiin dhow qodob baan soo qaadan doonaa oo ku garan karto qofka adiga xasidka kuwa aan hadii aan qodobka ugu horeeyo aan fiiriyo ama qodobka koowaad ee aniga aan maanta koowaad ka dhigtay aan fiiriyo qofka adiga hormarkaaga naceb waxaa lagu garan karaa wuxuu isku dayaa inuu ku niyad jabiyo tusaale qofba maanta wuxuu jecel yahay inuu noqdo qofba waxbu jecel yahay inuu noqdo ama waxa la yiraahdo mihnad inuu macnaha gaar ah yeesho tusaale qofba wuxuu jecel yahay inuu noqdo bayrood oo kaleeto qofba wuxuu jecel yahay inuu noqdo darawal qofba wuxuu jecel yahay inuu noqdo isheeg siyaasi qof waxbuu jecel yahay tusaale hadda qofka isaga ah aad u sheegto ama uuba kaa maqlo adigoo dhahaysid saas iyo saas mustaqbalka jecelahay wuxuu isku dayaa inta badan inuu kaa niyad jabiyo ama uu macnaha ku ceeb u yeelo waxa iyaga waxaas iska dhaaf waxay tarayaan malahan wax aad ka faa'iidaysa malahan iyo wixii la mid a adigu qaab kasta uu macnaha kugu nacsiin karo inuu isku dayo qodobka labaad haddii aan fiiriyo qofka hormarkaaga naceb ama xasidka kuwa ah waxaa lagu gartaa wuxuu isku dayaa inuu sumcaddaada hoos u dhigo macnaha haddii uu ku arko adigoo maaragtay dad badan ama asxaab badan ku xiran ama horumar gaaray ama dadku ay maaragtay ku jecel yihiin ama wanaag lagaa sheegayo oo kaleeto wuxuu dhahay hebel baa hebel wax jira maa hebel waa qof dhint kaasu wuxuu yahay mal macnaha wuxuu kaasoo qaadayaa qof liito oo aan waxba ahayn mar walba meeluhu hadalladaada ku sheegsheegaya hadduu doono been buu kaa abuurayaa waxyaaba aadan samaynin buu kaa sheegayaa markasta macnaha wuxuu jecel yahay qalbigiisa markaa waxaa ku jiro in adiga sumcaddaada ama wanaagaaga uu kor u kacayo isagana wuxuu markaas iska dhaadhicinaya siduu uga hortegi lahaa ama siduu maaragtay uu dhaawac macnaha kuu gaarsiin lahaa ama dhaawac kuu yeeli lahaa qodobka saddexaad qofka hormarkaaga naceb waxaa kaloo lagu gartaa ma qiro guushaada tusaale waxbaad maanta guul ka gaartay waxbaad horumar ka gaartay waxbaad isku dayday wixii ayaga isku dayday horumar baad ka samaysay qof walba wuu isku dayaa laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qof waxbuu isku dayayaa qofka markuu wixii isku dayo hadday xoogaa challenjiyo fara badan soo wajahaan oo ka hor imaadaan waxaa laga yaaba inuu iska joojiyo qofna waxaa laga yaabaa inuu kasal gaaro ilaa meesha ugu dambeysay marka tusaale oo kaleeto wax aad isku dayday haddii aad horumar ka gaarto oo meesha ugu dambeysay aad ka gaarto ma qiraayo macnaha guushii aad gaartay qofkaan ma kuu qirayo wuxuu kaaga dhigayaa wax iska easy ah qof walba samayn karo waxaas wax jira ma ahan qof walbaa samayn karo qof walbaa sidaas yeeli karo wax weyn ma ahan marka wixii macnaha dadaalkaagii aad soo samaynaysay iyo wixii aad soo samaynayso dhan wuxuu kaaga dhigayaa wax iska easy ah oo aan macnaha macno badan ku dhisnayn ama aan ahayn wax maaragtay iisheeg uu aan ahayn wax qof uu macnaha kusoo dadaalay wuxuu ka dhigayaa macnaha dadaalkaagii waxaagi oo dhanba wuxuu ka dhigayaa halbacaad lagu dhisay wuxuu kuleeyay qof walbo iyo cid kasta waxaan samayn karto waxaan wax weyn maaha sidoo kaleeto haddii aan u gudbo qodobka ku xigo oo aad ku garan karto qofka hormarkaaga naceb waxaa kaloo lagu gartaa wuu kugu mashquulaa haddii maantayto aad ama horumar gaarto ama meel wanaagsan wax kuu marayaan oo kaleeto wuu kugu mashquulaa wuxuu kugu mashquulaya wax kale ma ahan wuxuu jecel yahay inuu ogaado meesha ay wax kuu marayaan haddaad horumar gaartay haddii aad maxay ahaydito xoogaa jaalajiyo kusoo wajeen oo xaaladda kugu adag tahay haddii aad maxay ahay inuu ogaado inuu la socdo guuldaradaada iyo guushaada inuu xisaabiyo mar walba wuxuu kuleeyay ii warran waxay xaggee marinaa xaggee macnaha maaragtay wax noocaas wuu ku weydiinayaa mar walba iyo waxyaabaha noocaas qodobka ugu dambeeya ee aan rabo inaan soo qaato qodobka ugu dambeeyo ee aan rabo inaan soo qaato waxaa waaye oo lagu garan karo qofka hormarkaaga aan jeclayn waxaa lagu gartaa qofka hormarkaaga naceb haddii ay wax kaa qaldamaan oo kaleeto tusaale waxbaad isku dayday wixii way kaa qaldameen isku mid maaha dadka haddii ay wax kaa qaldamaan
قفك في عن أم ونكسون كلية دم على ساحب سكوت مرة بعد وحول مركز سكوت ده من كودم بسم الله فعل لكن قفك عن هر مركز على المرة بتجعل يا إنه كنية تبي كلية وحام بلاش بدخل كروبي سقول جيني سواح وحكي ما قبل كرتيد وح واحد معناه مرتي هر مركز جاري كرتمان وح سكوت ده كرتمان وح وحنا عاسة مرة والحكومية هاي هر مركز أيوه الحكومية هاي عقبة سيدا كلام حس كذا كذا يا قف ونكسب المرك أخيرا تقارج إن والغي يا با إن مقال كان قضبة قصو قاطي الدليل هو هيسو أما إيسان كوقنعين سيدو كران والغي يا با مقال داس إنه كوقنعين لو تجربة وكومة عدلين إياه داد قوقنع ضي هدادن كوقنعين بو إن شاء الله تعالى من نقون إيسان مركي أغور ريسي مركي أغور ريسي أو عن قضبة دانو كالكال لما من نقون إيسو وهران وقصو هاللي قضبة كالي كوا كران إن شاء الله تعالى إنا كان لا تجعل هاي وموضوعي نوع عام وكليته مركا وهاي كعصنا يا دي شنلك أتصاب وقتي هنا سبسكرايب سرتي وحال تريتو أصحاب فربنا أو شنلك صاب وقتو دعوت لكن سبسكرايب عن هاي مركا كعصنا يا ما دام عد وقت جاها قايل جا كوب حسي هنا دعوتو هنا تسيدو كليته سبسكرايب كسرتو نلنا سعتو أنا هنا عاد بقول فرح سنة هاي إن أتصاحي بلا هاتو انت اخوك اللي دون مغالك له اسحبت قارقة وحنك قلت لها يا السلاسيو مع السلامة.